عسكري كترسن ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waqooyiga magaalada Galkacyo iyo maanta waxa uu ku toogtay qofrigeeda ayadoo dhinaca kale ciidamada amniga ee maamulkaasi ay gacanta ku soo dhigeen askariga dalka geystay wariyaha Liima Ajiib Haaji oo ku sugan magaalada Galkacyo ayaa goor dhow ka wareysanay qaabka dilka u dhacay iyo askarigaasi sida loo soo qabtay waa maamulka askari ka tirsan ciidamada goboleedka Puntland gaar ahaan laanta dawladda hoose ee degmada Galkacyo xarunta gobolka mudug ayaa waxa uu dil maanta u geystay mid ka mid ah haweenka wax ku iibiyay soo qabanaya magaalada Galkacyo xarunta gobolka mudug kadib markii ay ku marmeen lacag iyo cashuuraadka taasoo sababtay in askarigii uu xabad uu ku furay kadib markii haweeneyda ganacsatada ay diiday inay bixiso lacag 5,000 oo shilinka Soomaaliga waxaana isla markiiba goobta ka baxsaday askarigii falka dilka geystay kaasi oo isla markiiba ay baad goob u galeen ciidamada ka tirsan kuwa dawladda gobolka Puntland inkastoo markii dambe lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo askarigii falka dilka ka dambeeyey waana maraha markii ugu horreysay oo askar ka tirsan dawladda hoose ee degmada Galkacyo Puntland uu wax weyn ku diro degmada Galkacyo gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada Galkacyo xarunta gobolka mudug waxaana dhacdadan ay noqonaysaa mid soo laabatay oo madaxda maamulka Puntland gaar ahaan kuwa dawladda hoose ee degmada Galkacyo aysan waxba ka qabanin taasoo mararka qaar dhacda in ganacsatada waratada iyo ganacsatada kale loo diro lacag aan ka badnayn 5,000 oo shilin Soomaaliga waxaana arrintan walaac xoogan ka muujiyay shacabka ku nool ama ganacsatada ku nool magaalada Galkacyo xarunta gobolka mudug kuwaasoo sheegay in askarta had iyo jeer dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan madaxda Puntland aysan u sheegeen ilaa haddana aysan jirin wax kala codisa oo ka yimid dalka madaxda dawladda hoose ee degmada Galkacyo ee Puntland.